tv-ga caalamiga star tv ayaa booqday wadada tabca ee isku xidha magaalada ceeri gaab iyo magaala xeebeedka mayre gobolka sanaag halkaasi oo dadka deegaankaasi degani ka bilaabeen dayactirka wadada tabca kadib markii burbur xoogani ku yimi wadadaasi iyagoo sheegay inay iskood isu abaabuleen si ay u dayactiraan wadadaasi waxayna xukuumadda somalilan hay-adaha samafalka iyo qurbajooga ka soo jeeda deegaanadaasi ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dayactirka wadadan halbowlaha u ah isku xidhka xeebe gobolka sanaag iyo magaalada ceer gaabo ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddida dayactirka wadada tabca wadada waxaan leeyahay horta tan waa dhiig joojin asbaroogii baanu hadeersiinay waxaan meesha kale aan u diranayno fariinta waa gobol waa hay-adaha waa dadka bacmishirka waad hay-adaha dowladda ee gobolka baanu u diranayno fariinta labaad sidaynu u kala fog yihiin baanu u kala diranayno fariinta labaad waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud oo aan jadwalka ugu jirin sidii hore loo soo sheegay wadadan tabcaba aanay ugu jirin waxaanu leenahay wadadanu cagafyo u baahan tahay anagu cagafyo ma haysano ruguleeyay u baahan tahay ma haysano wax lagu qlo ma haysano baabuur ma haysano waana kuuli ma haysano dadkan annaga hadeer soo ururnay dumar baa saaka ka shaqaynaya markaanu nimi saaka oo hadeer goortii qoraxdii kululaatay aanu iska diray waxaanu kaloo u diraynaa wasaaradaha dowladda somaalilan oo dhan waxaanu u diraynaa inay wadadaa naga soo caawimaan wadada tanu waxay kala jartay waa qof un gurigii laga jaray maanta dadka xeebta jooga iyo dadka ogada jooga laakiin waxaanu leenahay ama cid kasta ahaato qayminaysa macaawinooyinka dadku isu soo dhibay ilaahay isugu soo dhibo waxaanu leenahay si cadaalada oo sharaftile ha loo maamulo wadada tabca ee aa arkaysaan wadada aanu imi taagannahay waa wado fac weyn oo qadiim ah waa ka warqabtaan waa wadooyinka somalilan ee ugu horreeyey ee waqtigii isticmaarka la aasay ee uu aasaasay isticmaarkii noo sameeyey marka wadadaasu maanta way baaba'day iskadaa gaadiid ee gaadiidkii awrta ahaa ee la raran jiray iyo dadkiibaa si dhib a ku maraya oo dhibaato ku maraya intan aanu iminka wadno annagaa isxilqaanay cid kale oo meel naga soo caawisay ma jirto waxaanu markaa iminka u bandhigaynaa horta kow dowladda somalilan oo aad mooddo in aanay barnaamijkaba ugu jirin wadadan waayo dowladdii hore ee siyaad barre waqti ka dambeeyo wax laga qabto ka dambaysay ba ma jiddaa dhan ee iminka ilaa iyo bari laas qoray ilaa iyo karim berbaraxiis ilaa halkaa marka laga wareego wadada halbowlaha ee la mari jiray waa wadadaa weyn ka dadweynaha iyaguna qurba joogta ah ee u dhashay deegaankan iyo dadweynaha kale ee muslimiintaaba waxaanu leenahay wadada wixii aad ku darsan kartaan ku darsada wadadii baanu taagana tabca waana go'an tahay hadeer muddo lama marin waxa laal wax laga qabteen ma jirto waxaanu doonaynaa wixii deed gashanaya deegaanka u dhashay iyo wixii kale dowladdaba inay wax kasoo qayb galaan baanu doonaynaa iyo hay-adaaba waxaanu doonaa in kasoo qayb galaan oo meesha wax gashada annana hadeerba annaga usoo diyaar garoonay waanana wadnaa marka waxaanu doonaynaa in waxna laga qabta anagu waxaan joognaa wadadii tabcaanu taagannahay waxaanu nahay soo abaabulay oo ka yimi mayd baanu nahay waxaanu isu soo abaabulay wadada ayaan isu soo abaabulay waanuna ka shaqaynaynaa kuulina waanu keennay annagaana nimanka lacagta siina kuuliga noo shaqeeya gawaadhideedna waanu keennay gurmitay iyo cid noo timi midna ma jirto dowladina nooma iman shicibna noomayn waxaanu leenahay ha ka soo qayb galeen dadka muslimiinta wixii wax ku darsanaya wadada dee waxaanu joognaa wadada tabca wadadaas oo go'day ee muslimiinta ah iyo dowladda labada waxaanu ka codsanaynaa abaartana haysa iyo wadadii oo laga godo meel aan waxba la soo maro aanu weynay gaarigii ka soo degaya ama dhambacdaa jabta ama candhadaa jabta ama mashiinku duqaya waxba waa noo mari waayeen waxaanu leenahay wixii muslimiinta ahow nalaga soo caawiya wadada laakiin waxaanu leeyahy qolada dibadda waa dariiqa ee tabca ka dhaadhaca dariiqaas maanta waa kansel waagoore dadku awr buu ku safri jiray awrtii ma jirto waxaan leeyahay walaalayaal dadka qulbajoogow waddankii waa ka maqan tihiin waa baaba aanu diyaar u nahay qoladeeda gaadiidka inaanu waxaanu tamar ka geysan karno wadada aanu ka geysano dadku meeshana inayna caawimaan oo waxnala qataan si kastaba ha ahaatee wadada tabca ee isku xidha magaalooyinka ceer gaab iyo mayd ayaan la dayactirin tan iyo xilligii xukuumaddii siyaad barre cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star wadada tabca ee waqooyiga magaalada ceer gaabo